خلافك عن كادر الصوبية يا ساكا بحاو لحمري مايرك يا مايرك حيانك عاصمة دار قيسا عندما محايتا يارنتك صوبتي خلافك عاصيك عن كادر كاية لحمري دوقة عاصمة دار قيسا يا كحيانك قيسا وربحنتنا نايا داود يالكسو كوبنا يمركو ريسو لبادا كلنا يا ساكا يوبلان سنايين إن اسقوي مادان حلبان لدى قلها ديقان كار قيسا يا ساكا بحا كلان كاسي خلافك عن كادر قالي ودحمري دوقة عاصمة دار قيسا عبد الكريم أحمد موغي يا كحيانك قيسا مستر خضر وعنا خلافك goobjoog ka ah xildhibaan ka tirsan ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa sida ay warbaahinta xogaal ay xaqiijiyeen kaasi oo khilaafkaasi nuxurkiisa ugu weyn uu ka dhashay qaabka maamulka miisaaniyadda dawladda hoose qaabka bixinta iyo qorsheynta dhulka taasi oo maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa Master Khadar uu ka soo horjeestay qaabka uu duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu doonayo inuu maamulo miisaaniyadda caasimadda Hargeysa ama miisaaniyadda dawladda hoose iyo sidoo kale qaabka uu qorsheeyay abixinta arrimaha dhulka taasina waxay sababtay inay isugu hor yimaadaan maayirka iyo maayirka xigeenka caasimadda Hargeysa isla markaasina khilaafka caanka hadal iyo ku dhaxlasho walaal xildhibaanada ee goobta joogay ay kala qabteen labada mas'uul taasi oo kulankii ay u balansanaayeen sidaasi uu ku kala kacay isla markaasina lagu kala dareeray waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in xildhibaanada golayaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay qaarkood ay la kala safan yihiin maayirka iyo maayirka xigeenka caasimadda Hargeysa halka xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa qaarkoodna ilaa hadda ay isaga kala dab qaadayaan maayirka iyo maayirka xigeenka caasimadda sidii ay ugu dhaxlayn lahaayeen xal waara isla markaasina khilaafkoogaasi loo soo afjari lahaa waxaana muddo kooban ay ka soo wareegtay markii ay hore sidoo kale khilaaf ee horley uu kula dhexgalay maayirka caasimadda iyo maayirka xigeenka isla markaasina maayirka caasimadda Hargeysa uu shaqo joojin uu ku sameeyay xigeenkiisa caasimadda isla markaasina maayirku amray in dhammaanba laga daba tago ee dhulalkii uu bixiyay xigeenka duqa caasimadda Hargeysa isla markaasina saaxiibyadiisu ay ku wada dhaceen taasi oo maayir Mooge ku tilmaamay in si mas-uuliyad darro ka muuqato arrimahaasi dhulka loo bixiyay waa sida uu hadalka u dhigay duqa caasimadda Hargeysa qoraaladaasi uu diray Master Khadar maayirka xigeenka caasimadda taasi beddelkeygana ku xigeenka duqa caasimadda Hargeysa arrintaasi uu iska difaacay isla markaasina uu maayirka caasimadda u diray jawaabo waraaq ah uu kaga soo horjeedo arrintaasi isla markaasina uu isku baraxayo walaal sabab jirida khilaafkaasina uu qaatay muddo kooban duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa horo waxa uu sheegay in golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay shaqada ay ka dhaxayso isla markaasina ay mar walba ay sababi karto in laisku khilaafo isla markaasina laisku mandhaafo qaabka shaqada loo wado taasina ay sababi karto inay gacan ka hadal u dhex maro balse gudahooga ay ku dhammaysanayaan balse ma aha markii ugu horreysay ee khilaafkani dibadda usoo baxo isla markaasina shacabka dhagaha uu ku soo duulo khilaaf amaba gacan ka hadal ayaa dhex yaala golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.